رمضان أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان. ما أحلى حجابي. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. هلا صومالي تي في، سبسكرايب بليز. يا رمضان سلام مرحب شعب المسلمين. وحي هاد حل السقد حقه سيدو كلي اد بنول والسنة ابهينا وحو ايمان جري قريقا وقت الدنبي مركو حانقو عن صدي انا عيارو او قريقا شيد دامي بلايو لها كبدا ولا ليه يا وحانقو يري رهي دمان ديلنو سيدو كلي وحان ديلنا دو دومشو ان قبدا وحي اهد ولا شيد قبدا كلن دومشي دي اهد قبدا ولا شيد وحيت رماشا ملفي عن مجرتو لقو عياري وحان اذينا كيمها أنا جانا نحذنا عن كير قاضي لكن ها وحان سير قوري جانا شيء داملي بل كيمان آدن ولا شيء دوما شيدي أنا جانا وان صورع نيسان عيارتو بلاوانو هاي ديار متين عيارتان بلاواني ناي بلو أوكي ديار واي ها أذا بلابي ساحبي ولا شيء أذا بلابي سيد أذا لغو حرايا عندها وفاميسا أبا مرضان محاواي مرضان حاكو حرطا عندها سيدو كالان سورة هذه وفاميسا أوكي عيارتوي بلابان إسا نسوق وحير إنتا ميل راتسنة نطاشي شتين ميلي راتسنة أنا كو لابا صدح إلا صدنا تيري كو لابا صدح عفرشان لحت دو سيديد ساقال روي بلاباتي عيارتوان صوص عداقوف كان قبتو الشقديس أنا قو ماشا مرمرا إلا أمركيس داقا حالوكتا إيقا دعاي كدب دولكا سيحن أغو دعا داقا حانا أهدبو إيقو سو دوا وضنها وح إيقا جاري dulka markaan ku dhacay dharci wasaqay ka noqday jilibka dhaawacay iga gaaray laakiin ma haysan fursad kale ina walaashay dumashadii raadi ma ahane kadib sa u socday waxaan arkay meel adigeedan ku soo dhawaada waa ku helay ilaa wuxuu ba aha jiniga ha ha on ku cunay yiri semaaniga shimaan doocadii warhee dowlaashe waa ikanaaya heshaad mawalanta isla waqtiga aan maqlay walaashay hadalkeeda waa argagaxay waan xay maradii oo isha ay ruux xirneed aan furay haay yirisay mkula deela mandacad iyo mandacad dhashe yaa meelana imaanay miya habeenimada adaana qorti ka siibin anigana naxdin ninkaan wuxuu xirnaa dhar waa hore sidoo kale timiis waxa u maleysa inuu dhaqan 10 sano waan qeylinaani walaashay dhamaan wa soo orodna marka na soo orod warmahay sida soo orod wariyahay waa idin dilaya maaniga xeradeeda soo gashan ha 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 waa idin dilaya waxay idin dhala cunay ba ajay war ninka muxuu ahaa mandho caxunka ha uu daala markii damqaqa kadib wuxuu ku noqday jeemi waa nin duqo ahaa san u soo ordaynay xaafadda aan soo dhawaanay kadib waxaan arkay aabbe alla aabo ku jecliya ninkaas wax walba u sheegay aabba nin baa na soo weerar aabbeena wuu hanaaqay intuu naxay 911 وع بوليسك كدب بوليسك سي وباراين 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 مركي دنبو هلين نين كان وحوا نين وايلا وركالا وريا من قبدا يريرا قفصان سحدا ودا وديال نين كان وديلا سكجرا نيو سيدا ميل والبالغ سو داي نين كان افر قبدود وديلي وجرجري ونحوغي كدب ميلو كواس انا كان نحذن ادبان ونحني كيما هز دب دنبو رومان نقن الحمد لله هذا ونوله هبا سيدو كلا وحا أمهد علنا دماشي ذي ولا شيء وحان أدعينا أفرت القبرود وننك سيدو حن أدلي وحان لين هاي قبري جيني لا إذن واسعيو لا يقصار ونكمات سنتين داو شذين أنكو بلاونا إشيا كذا وحي يرود عذي بالكهر سيدو كلا وحان كاي ماذي سكولكا وددنا أدبي ووناك سنت أنيقو ودد مرايا أيا وحان أركي xaafadan u sii socday waxa arkay nin meesha taagan oo surwaal xiran oo gaaban surwaalka basketballka iyo wuxuu xirnaa funaanad madow aniga yaab waxa isaray ninkan muxuu rabaa xaafadan imaaday gurigan soo galay kadib ninka meesha uu taagnaabo waan arkay uu soo daba galay waxaan dareemay ninkan daaqadeena agteeda inuu taagan yahay kaameruna watay albaabkan ku orday albaabkan xirtay kadib daaqadan ka fiiri waxaaba arkaba ninkan kaamera weyn inuu wato sawiro badan oo na iga qaaday haha
oo naqas leh hooyada oo tajahay mandacad iyo nin ba sabareyga qaadqaaday booliska loo wacay. Ninkan booliska wuxuu na yiraahday cadeemo ma ka heesaanay sabara ninkaasa u soo qabana maya walaa wax cadeenka ma hayno. Sheekadan oo igu sii dheeraatay, hal maalin waxaan aaday macalimadeena saan waqti fiican ula qaatay taxaankan soo dhawaa naxdin waxaaba arkaba ninkii soo weeraraya macalimadeena inay isla sawiran yihiin. Yaab aniga waa yaabay. Kadib boorsadaydan soo qaatay waan baxayaa macalimad hooyada ii wacaysa maya maya Zahro yaa bixin waxaan ku barayaa xagee u socotaa. Waan soo orday macalimadeenana naxdin waxay istiray gabadha maxaa ku dhacay. Boorsadan furay waxaan soo bixiyay bashqad waxaaba ku jiraba sawiro badan anigoo jiifa anigoo qubaysanaa ninkaas sawiro badan oo iga qaaday. Waan ooyay hooyada Alla hooyo ninkan sawiro badan oo iga qaatay rikaatuu rabaa inuu igeliyo. Booliisa imaaday. Kadib booliiska waxay aadeen guriga macalimadeena sidoo kale way wareysteen ninkaada waa dilaa xagguu aaday hadda waa inaad gurigan baarnaa. Kadib naxdin gurigan baarnay daroogooyin badanaa helnay sawiro badan oo gabdho kala duwan oo ka qaaday ninkan waa nin xun oo dilaa gabdhahana wuu rikaateeya. Sidoo kale waxaa ku caddaatay inuu dembiile yahay gabdhahana wuu kufsadaa. Ilaa maantadan waa is ilaaliyaa ninkaasna weli wuu daba socday. Asxaabey lay jasaara waana ku mahadsantiin daawashadiina aada u mahadsantiin. Arintan waxaa ogaaday markaa gurigeeda imaaday gabadhan aad u jeclaa. Armaajada furay waxaa arkay dharkeeda dhan inay la baxday aad baan uga xumahay. Qofka adduunku ugu jeclaa ayaa iga tagtay laakiin aniga maalin walba xaafadoodan ku lalaaban jiray. Waxaa isla hal maalin ay ku soo laaban doontaa maadaama ay ku jeceshahay. Maalintii dambe waxaa imaaday gurigooda jikada soo dhalay. Aniga ma ilaawi karo xasuustan la soo maray gabadhan jeclaa iyo qosolkii isu taansigana soo dhex maray. Waraaqadii aan soo qaaday meeshii saarneyd waa aqriyay waxay tiri aluug intan ka badan waxba kaama qarin karo. Qofkaas aniga si xun buu ii galay adna waan hubaa inuu ku dilaa meesha ka carar. Waxaan hubaa inay cafin doontid isla markaa waxaan dareemay shanqar albaabka dhinaceeda ah. Waa yaaba marka dhinacaana soo aaday armaajada si aan u soo qaato mindi meesha taalay. Ninkiiyaa soo galay wuxuu yiri yaa joogo meeshan. Dhinaca kushiinku igu imaaday wuxuu bilaa waraaqadii oo saaxiibtii isoo dirtay inuu aqriyo oo hinuu meesha la dul istaagay. Ha waxaa isiri kan waaye show qofkii dilay gabadha. Anigana mindidan soo qaatay wariyaa maandhocyo dhimo saaxiibtii hashukaansana miya aniga oo ifka ku nool. Gabadhan jeclahay aniga ii gaartay nin kalena sidaas uma fiirin karo. Waana qiso xanuun badan oo dhacday. Asxaabey lay gasaara waana ku mahadsantiin daawashadiina. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I'm